madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Ali Khaliif Galeyd oo imika ku sugan magaalada Hargeysa caasimadda Hargeysa Professor ku sugan Cable TV dhawaan waxaad la kulantay madaxweynaha cusub ee la doortay Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi marka kulankaas muxuu ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim xamse adiga iyo dhageystayaasha daawadayaashaada waa salaamaya waa run madaxweynaha way saragnay dhowr jeer baan way saragnay mar inaan u hambalyeeyay ahayd marka labaadna bal arrimo Khaatumo iyo Soomaaliland wada hadalaa muddo u socday inkastuusan Muuse ka qayb galin laakiin de maamulkii kulmiyo ahaa maamulkiisiibuu ahaa kulley xog badanna waa ka hayay arrimahaasna waa ka wada hadalay kuwa wada hadalladayada ku salaysan iyo wixii hadda la yeeli lahaayee dambe yay ahaayeen waxaanu ku aragnay laakiin ta ugu weyn muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaan isaga iyo xisbigiisa iyo axsaabta mucaaradka iyo shacabka Soomaalilandba ugu hambalyeeyo sidii nabadgelyada iyo xilkasnimada badan ka muuqatay ee doorashooyinka ay ku dhaceen qofku inuu vote yeesho rag iyo dumarba arrin waxay tahay runtii aad iyo aad moodo qaangaadhnimo iyo xilkasnimo badan oo ka muuqata shacabka dhulkan jooga iyo madaxdeeda iyo axsaabteeda arrimahaas uma yahay arrimaha kooda hadlay walaashaasi BBC waxaad ka hadashay dhinaca awood qaybsiga dad badan reer Soomaaliland war badan kama hayaanba heshiiska idinka dhaxmay xukuumadda madaxweyne Axmed Siinaayo taa faahfaahin ka siin kartaa Cable TV aniga Axmed Siinaayo shir gaar ah waanu arrimahan kaga wada hadalay ama ku heshiinay ma ahayn arintuna arrin 2 sano ku dhawaad socotay arintuna awood qaybsi uram kuma salaysna arrintu ma aha arrinuun aan leenahay haddaanu dadka reer Soomaaliya sanaag iyo caynahay waxaan rabnaa inaanu kulley dadka kalsooni badan ma gelin hawlaha Soomaaliland iyo maamulka iyo siyaasadda lagu dhaqayay kamana dhex muuqan ilaa waxaydan ogeyn idin sheegi maaye bahashi waxay u muuqata in qoliyahan beeshan dhexe ay bahashiiba ay sooba dhaafi weyday kulley dadka reer Soomaaliya sanaag iyo cayna waxay u arkayeen arrimo masiiriyo ay leeyihiin oo Soomaaliyeed guudna inaan laga wada tashan marka waxaad leedahay dastuurkii macnaha dastuurka dib ha loo furo oo Soomaaliland la wada leeyahay dib ha loo eego ku sugan salka Soomaaliland la wada leeyahay dastuurka in dib loogu noqdo oo koritaanka hadda dhowr iyo 20 sanadooda khibradaha inoo kordhay duruus laga faa'iideystaa meesha ka muuqata kuwa iigu weyna waa kuwa hadda aan ka hadlayay ee qofku uu xuquuqda u leeyahay kooxina ku amar ku taagleen qabiilna qabiil kale ku amar ku taagleen waxaan doonayaa su'aasha heshiiska caynaba warar badan ka soo baxaya gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salebaan Maxamuud Aadan waxa uu sameeyay heshiiskaasi inuu dhameystirnaynba dooda noocaas maxaad ku leedahay dooda waxaan ka leeyahay Salebaan Maxamuud Aadan waa gudoomiyaha golaha guurtida baarlamaanku horeyba ansixin maaha laakiin markii maamulku uu yiri waxa maamulka Soomaaliland iyo Khaatumo wada hadlaya baarlamaanku uu soo dhaweeyay wuuna ku raacay umaleyn maayo warsaasoo kala ah in golaha guurtida laga sheegay Salebaan oo ku saxsan yahay haduu leeyahay heshiiska madaxweynaha Ali Khaliif iyo Siilaanyana maaha waxaan iskaga heshiiyay maamul dhan oo Soomaaliland matala oo heshiisyo wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba gala yaa magaca ama madaxweynuhu saxeexay ama wasiir ka tirsan uu saxeexay marka uu jid uu leeyahay in la yiraahdo hal la mariyo oo heshiiska ay wada hadalladu ay soo hooyeen oo aan ku amaanayna habka maamulkii Axmed Maxamuud iyo wasaaraddiisii ay noogula shaqeeyaan arrinta ugu horeysa qodobka ugu horeeya waa nabad baa dhacday waa lagu degay salka dhulka lagu dhigay hawshiisa wali qabiya waa halkeedii Salebaan gaal waa reer qorulugud meelo hadda Soomaaliya sanaag iyo cayn kamida ya reaction ka yimi waradiiba gudoomiye golaha guurtidu saaleeyahay armaanba loo dhamayn oo waxa Khaatumo ay noo sheegaysay armaan wax badaniba ka jirin war waa ka jiraan waati heshiiskan
Soomaaliya wada gaadheen ma ku jiraa in dastuurka dib loo furo qodobka saddexaad heshiiskaas wuxuu tilmaamayaa in Somaliland la wada leeyahay dastuurka in dib loo furo waa qodobka ka hadlaya awood qaybsigana ama fulinta haato executive ama baarlamaanada ha noqdeen ama civil service ha noqdeen ama ciidamada ha noqdeen ama maxaakiimta ha noqdeen in awood qaybsi iyadoo la miyir qabo la isku hor fadhiisto dad badan oo Soomaaliya waxay isweydiinayaan Professor Ali Khalif Galleed tolo xilmi cudooniya waa kan daymka wada hadalka furay xamso waxa anigayga dhaba waray daada waayadan ciidanaba ma ogola waranigu daabaan joogaa xilal badanna waa soo qabtay ama Soomaaliya ka soo qabtay ama hawshan haddaan gacanta ku hayo war wax laala waxaan anigu rabo oo han siyaasadeed oo ama Soomaaliland ama Soomaaliya igu haray aniga ma jirto waxaa sidoo kale uu ka hadlay faragelin uu sheegay in maamulka Puntland uu ku hayo maamulka Khaatumo inaan ka jooga magaalada Garowe hadda wuxuuba wada mashruuca ana tagaya xamar anaaba madashi u tagaya ana oranaya Khaatumo hadda Khaatumada yadan maaha waa Khaatumo uu isagu dhisi doono Khaatumada loo ogolaado inay gobol noqoto war marti uga manihin war nooma dilaan noqonayo war dadkana wuxuuda iyaka yaqaan oo raba tiisa ka taliyo tiisa Puntland isagoo ka taliyo